runtii waxaan dhegeysanay warbixintii gudoomiyaha degmada uu noo sheegay hay-adda mrc u s aid inay san meeshaan mudadii bishii koowaad ee sanadkan bishii labaad sanadkan ilaa hadda aysan wax shaqaa ka qaban oo jingadiina ay fuqsan yihiin. Wasiiradda caafimaadkuna ay resortary uu shaqaynayaa. Runti horta waxa weeye wasiiradda waxaa laga rabaa mas-uuliyad ba haysaa, waa wasiiraddeedii inay u barjeed ka bixiso. Waxaan dhex taagana hadda isbitaalkii mrc u s aid-na waxaan rabnaa inaan wada xisaabtanno oo xaqa ay leeyihiin ceel dibir ay ugu dadaasho. Waxa weeye xisaabtanku wax ceeba maaha, waa wax jira. Sida ay inkula xisaabtamayaan doonarku baanan waxaan rabnaa ka gobol ahaan iyo kan deg ahaanba inaan doonarka waxaan nooga soo qaatay inkugula xisaabtanno. Taasna waxaa rabaa mrc, taasaan u sheegayaa. Haddaan nahay maamulna inta awoodida waa ka qayb qaadan doonaa, geed dheer iyo geed gaaban fulinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isbitaalka cusub aan tegi doono iyo midkaanba jaaliyadda u dhigatay ceel dibir, gel madow oo dhan oran maayo waxay dambeen, laakiin ceel dibir runtii ma dad la'aa. Dad badan baa dibadaha u jira oo dadkooda biil u soo dira. Kuwaa biil u soo diraysiin oo aad raashinka siinaysiin, xaggee caafimaad u noqon doonta? raashinku wuxuu taraaya male hadduusan caafimaad lahayn. Marka waxaad u fakirtid biilkaa soo diraysid inaad ku soo dirtid caafimaad iyo waxbarasho meesha ay ka heli lahaayeen, inaad u dhistid nolosha dhan waxay ku xiran tahay waa caafimaadka iyo maskaxda qofka bini-aadamka la dhiso. Waxaan leeyahay marka ku dadaala, inkastoo aad wax badan qabatiin laakiin ceel dibir ha dayicinina. biilka aad soo diraysid muhiimadda ku soo dar $10 $5 oo aad ugu talagashid in caafimaad iyo waxbarasho aasaasiga lagu sameeyo. taas aan idinka dhiishanaya wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu llahi wabarakaatu. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. maanta waxaan dhex taagannahay isbitaalka ceel dibir ayaan dhex taagannahay, geeska ilaa geeska ilaa geeskaas wakaas. waxaa nala socda maamulkii, waxaa nala socda gudoomiyihii gobolka ayaa nala socda. anagu waxaan ahay dad qurba jooga, dadkaygii baan soo booqanay. waxaana lagu yidhi isbitaalka ceel dibir waa shaqeeyaa, bukaan baa jiifa, waa la joogaa. marka anagu hadda waxaan aragnaa jiingadihii baa xataa ka fuqay, albaabadu waa alxameen, waa xiran yihiin, bini aadan jooga ma lahan. marka aad iyo aad waxaan uga xumahay wasiiradda caafimaadka oo reer galmudug Naciimo iyadoo hooyo ah oo gabar ah, oo gabar maxaa tiraa uur leh xanuunkeeda og, oo gabar maxaa tiraahda umusha xanuunkeeda og, inay tiraahda isbitaalku waa shaqaynahayaa, oo maarata iyadoo wasiirada waxay ku ceeboobayso ay meediyaha marsiiso, ay maamulka maxaa tiraa kula muranto, ay warqada ka geyso. marka wax alle hay-adna ma joogto, dowlad galmudugna ma joogto. meesha maxaa tiraa dadkaana waa dad tuulo maaratay iska maaragtay, aan dowladuna u imaan hay-adana u imaan. meeshu sidaanay tahay, meelo badan oo aan soo marnay, meesha booliisku iyagaa dhistay, iyagaa waxaan habeeyey, waa laga kaalmeeyey. marka waxaa la rabaa inay wasiiraddu xaqsoorto bini aadanka ay wasiiradda u tahay oo matasha iyadoo gabara oo magac ayaga maaragtay nagu matasha gabdheed. maanta haddii nin saan uu ku hadlo ilaa aan soo xirna ma aana dhaqaaqneen, waa rumaysan weyna meel qunfilan oo laleeyahay waa shaqaysaa. marka Naciimo waa kanaa, xaggee shaqaysa, xaggee furan? war meel furan may tusi kartiin? jiingadihii baa ka wada cararay.